Waxaan wanaagsan daawaday meel kasto joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxa idin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana qodobada ugu door karoon ee wararka ay ku daawan doontaan daawadayaal waxa ka mid ah Dumiya xisbiga muxaafidka ee kulmiye ana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay eedeymo kala duwan oo uga yimid xisbiga mucaaradka ee wadani. Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wada tashiga ayaa shir jiraad ku qabteen magaalada Hargeysa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada bariga Soomaaliland. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Soomaaliland Cabdiraxmaan oo Cali Faarax ayaa dhaliilay siyaasadda asxaabta qaranka Soomaaliland. TV-ga Star warbixin ka diyaaray maalintii shalay la xidhiidhay derbi jiifka magaalada Hargeysa. Haddana waxaan idiin haynaa warbixin kale oo la xidhiidha xarunta daryeelka derbi jiifka magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysana waxaa lagaga dhawaaqay shirkadda adeega sharciga oo loogu magac daray Bariga Afrika. Maamulka Puntland wuxuu ka hadlay shirkii madasha wada tashiga qaran ee ku soo dhammaaday magaalada Muqdisho. 29 qof ayaa ku naf waayay diyaarad ay leeyihiin militariga dalkaasi Ruushka oo burburtay. Magaalada Xalab iyo hareeraheedana waxaa ka bilaabmay duqeynta diyaarada xilli ciidamada dalkaasi Suuriya ay la wareegeen magaaladaasi. Dalkaasi maalina waxaa lagu afduubay haweenay ka shaqeysa gargaarka bini'aadamnimo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana ku soo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynan u gelin wararkeena fidsan, aynu ku wada nasanno qadar adeegga bulshada.